degeesiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka subaxii radio kulmiye ciidamada dawladda oo xubna al shabaab ah ku dilay deegaan ka tirsan gobolka shabeelad hoose kadib howlgal halkaas ka dhacay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in Itoobiya uu siiyo qaar ka mid ah degadaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay degada Hobyo mucaaradka Kenya oo sheegay in ay mas'uul ka tahay dawladda Kenya dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay wadankaasi waanti laga dhaxwaday beelo ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug oo hadda meel wanaagsan maraya mucaaradka Jubaland oo sheegay in madaxweyne Axmed Madobe uu qasbay xildhibaanada maamulkaasi iyo xildhibaanada Jubaland oo iyaga arintaasii ka hadlay dibadda waxa ugu waayna qaar ka mid ah xisbiga dimuqraadiga oo u soo jeedinaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in uu san ka qayb galin doorashada madaxtinimada Mareykanka iyo madaxweynaha wadanka Ruushka oo isagu gaaray magaalada Astana si uu uga qayb galo shirka Shanghai wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega wa subax 4 taariikhda ay ku meegantahay 3da bisha July 2024 Farxaan Maxamed Hussein ayaa warka subax ee radio kulmiye soo saaray Cabdirashiid Ibrahim Alaya Diyarla waa maasantahay wariyeena Hassan Maxamed Aweys wax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka dhameystiran ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose kadib howlgalo halkaasii ka dhacay. Wariyaha Cabdinaasir Maxamed Maxmuud ayaa warka la diyaaray. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgalo kan ah milishiyada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano xariiriya degmooyinka Walaween iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Inta uu socday howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada waxay ku soo badbaadeen gaadiid fara badan oo la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay karbeen lacag madax furasho ah hase yeeshee xogtaas oo heleen ciidamada dawladda ayaa ku baxay isla markaana halkaas ka soo badbaadeen gaadiidkaasi muddo badan halkaas ku xirnaa sida ay saraakiisha warbaahinta u sheegeen sidoo kale ciidamada dawladda ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad kale oo lagu tuhmayo inay xiriir la yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaas oo lagu qabtay intuu socday howlgalka laga sameeyay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose afyaanka wasaaradda gaashaandiga ee Soomaaliya oo shir jirad ku qabtay deegaanka Doonka ee gobolka Shabeelada Hoose ka tirsan kana mid ah deegaanada howlgalka ay ka fulin ciidamada dawladda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgaladaas wuxuuna afyaanka sheegay in milishiyada Al-Shabaab laga saaray dhul fara badan isla markaana ciidamada dawladda ay halkaas isku fidiyeen sidoo kale waxa uu sheegay in ay heleen xogta ku saabsan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay lacag madax furasho ay karbeen gaadiid halkaas ku xirnaa isla markaana ciidamada dawladda ay ku bixeen sidaasina gaadiidkii lagu soo badbaadiyay waxaa laga sameeyay howlgalkaas barlaaran deegaanada xariiri Walaween iyo degmada Afgooye sidaas oo kale waxaa lagu fasaxay gaadiid gaar ah 20 gaari oo khawaarij Al-Shabaab ay baad $300 ay ka rabeen dadka shacabka ah waxay noo sheegeen in dhibaato badan ay ku qabeen khawaarijta dhibaato badan halkaas ku haayeen gaadiidkii ciidanka xogdaga Soomaaliya ka fasaxay sidaas oo kale howlgalada barakeysan waxaa lagu qabtay dhagdhaqayaal la tuunsanay oo ciidanka xogdaga Soomaaliyeed ay daba joogeen ayagana waxay ku jiraan gacanta ciidanka waxaan la horgeyn doonaa cadaalada hadii aan leedmo sidaas oo kale hadda waxaan joognaa meel la yiraahdo Doonka waxaan la soconaa Doonka inay had meel ay baad ay ku qaadi jireen shacabka ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa waa xilligan nabadgelyadiina iyo caafimaadkiina iyo horumarkiina ka shaqeynayaan dadka noocaas ah oo ayadoo xoohay nasiin heli karo nabadiina ka shaqeynaya inaan la shaqeysan ayaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandiga taliska ciidanka xogdaga Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyadiina waana waxay u dhaarteen mas'uuliyad ay ka saaran tahay waxaan u mahadcelinayaa guutada todobaad saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenadeeda iyo lifleedeeda dableedeeda oo ugu horeeya taliyaha guutada
waxaan leenahay howlgal ballaaran oo 70 kilometer ah in la sameeyo wax sahlan ma ahan hadana waxa soo dhan waxa ka wanaagsan anagu caafimaad qabno oo qofna isna naga dhimo naga dhaawacmin in ilaahi fadligiisa aan guuleysanay khawaarijta kala carareen waxaan ola sheegay hoomeyaal in la carareen ayuu iska dhigay dad shacab ah oo yaa in kula fuudaan isla hadii maanta ay jihadkii sheegana dhab yihiin way dagaalamay lahayeen meelaha ay baad ku qaadi jireen umad ku dhibaatay jireen masajid ilaahay kamita na waxa way wa ka saarnay shacabka Soomaalida wadada isticmaalo wadooyinka wadada xariirisaaf gooyay ilaahay bay waxaan leenahay ciidamadiina la shaqeeya ciidanka galigis ma shaqeey karo ilaa inuu shacab helo maahane sidaas oo kale howlgalab ballaaran ayaa dalka si guud uga socdo waxa dhagar qaba hoodka runurgood lagu qabtay dhagar qaba ka tirsan qawaarita shabaab sidaas oo kale dhagar qaba kale ay soo dhiibay waxa socda dardargelinta wajiga labaad ee dagaalka dhanka milishada arsabab iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray shabeerada dhexe halkaasina wuxuu kala kulmay saraakiisha ciidanka dawladda asagoo ahaa ka dhigaysa warbixin ku saabsan dagaalka ka dhanka milishada arsabab wasiirka arimaha gudaha maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Ethiopia u siiyo qaar kamid ah dikada Soomaaliya oo ay ka mid tahay dikada Hobyo wariyeyna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaaray Hukoomada Soomaaliland ayaa sheegtay in dawladda federaalku ay qorsheynayso in dikada qayb ka mid ah Soomaaliya ku yaalay Soomaaliland ee Itoobiya ay doonayso inay siiso wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrimaha siyaasadda ay isku hayo marka laga soo togo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in qayb ka mid ah dekedaha ku yaala dalka sida Hobyo uu doonayo in Itoobiya uu ka kiristo isla markaana uu siiyo taa beddelkeena Soomaaliland uu diidan yahay in dekedeeda ay ka ijaarto Itoobiya Soomaaliland ama toddoba heshiis ayaynu wada galay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha xilliga hore madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaayo madaxweynaha labadaas wada saxay asoo Xasanna madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Siilaayo oo ku saaxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxay isbedelay Itoobiya ma heshiis wada galay ayagana toobayno wada galay maxay diiday markay inay Itoobiya wada galo maxay diiday inay Kenya wada galo inay 10 dowladood kala heshiis kala galo kaliya geeskan Afrika ay nu kamid karnahay dawladaha intan Egypt la yiraahdo ilaa 78 base ba ka kareysan oo la leeyahay baa ka Soomaaliland keenay wax calaamadeeyay saddex base ba dawladda Soomaaliya imika ayaa yaala saddex base ayaa hadda Soomaaliya leedahay hadda wuxuu leeyahay afar meelood baan anigu siinayaa ka Soomaaliland yar qadan oo maxaa kan maxaa laga wariyay sidoo kale ma hadde wuxuu leeyahay Hobyaan siinaya wuxuu leeyahay Kismaayaan siinaya wuxuu leeyahay Meelelaayaan siinaya waxba kale ma aha waxa kaliya la inaga horjeedaa inaynu dawlad jirta inaynu noqono waxaynu inagu doonaynaa inaynu laba dawladood oo walaala ah oo Soomaaliyeed oo xiriir wanaagsan leh oo kala ganacsada oo nabadgelyada isweydaarsada inaynu wada noqono oo xidhiidhada adduunka wada leeyahay baa inuu wada yeelano Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan isagu hadlay waxa uu sheegay in been abuur ay tahay in dawladdu ay doonayso in dekede ay ka iibiso amba ka jaarto Itoobiya taa beddelkeeda Soomaaliland ayaa dhowr jeer oo ay ku celcelisay in Soomaaliya amba dawladda federaalku ay doonayso in Itoobiya iyadu ay dekede ka jaarto Mucaaradka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay mas'uul ka tahay dawladda Kenya dadkii ku geeriyooday banaanbaxyada ka dhacay waddankaasi wariyeyna Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaaray Hoggaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa u soo jeediyay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto in uu qaado mas'uuliyadii ka dhalatay kacdoonkii dawladdiisa ka dhanka ahaa oo ay ku geeriyoodeen dad tiro badan hoggaamiyaha waxa uu shaaca ka qaaday in dawladda Kenya ay qaadan doonto mas'uuliyadda dadkii ku dhintay iyo kuwa dhaawac uu ka soo gaaray rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Nairobi iyo meelo kale oo ka mid ah waddankaasi Kenya
ayada xuquuqda aadanaha u dooda ee waddankaasi Kenya ayaa tilmaamtay in 39 qof ugu yaraan ay geeriyootay in ka badan 300 oo kalena dhaawac uu ka soo gaaray rabshadii ka dhacay waddankaasi Kenya ee miisaaniyadda waddankaasi looga soo horjeeday. Sidoo kale waxa uu hoggaamiyahan mucaaradka ee dalkaasi Kenya oo dawladda uu sheegay in ay baaritaan ay ku sameeyso jirdil xoogan oo ay booliska ay kula dhaqaaqeen dadka rayidka ee iyagu dibadbaxyada dhigayay. Xogayaha guud ee xisbiga ODM ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dawladdu ay ka doonayaan baaritaan lagu sameeyo booliska oo iyagu si xun u garaacay dad dibadbaxyo dhigayay. Sidoo kale waxa ay dawladdu ay qaadan doontaa yiraahdeen mas'uuliyadda hantida dadweynaha ee lagu boobay intii dibadbaxyadu ay socotay. Wanwaantii laga dhaxwaday beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay galbeedka gobolka Mudug ayaa hadda meel wanaagsan maraya. Wariyaha Cabdiqaadir Maxamed Xamuud ayaa warka la diyaaray. Iyadoo maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku baxeen colaad muddooyinkii la soo dhaafay ka taagneyd galbeedka gobolka Mudug, taas oo u dhaxeysay laba maleeshiyo beeleed, ayaa waxaa la xaqiijiyay natiijo wanaagsan oo hordhaca laga gaaray. Waan waan lagu xalinayo labada dhinac oo dagaalkooda dad badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Sheekh oo la hadlay warbaahinta kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in labada maamul ee Galmudug iyo Puntland diyaar u yihiin sidii ay u xalin lahaayeen dagaal beeleedkan isla markaasina ay ka shaqeynayaan sidii loo soo afjari lahaa guud ahaan. Wasiirka ayaa sheegay in dhinacyadii dagaalamay ay sor fadhiyaan mas'uuliyiinta labada maamulna ay goob joog u yihiin wada hadalada labada dhinac ay yeelanayaan iyo dooda dhaxmareysa, iyadoo wasiirku tilmaamay in goobihii lagu dagaalamay ee xaaladooda degantahay sidoo kalena ciidamo la kala dhaxdhigay dhinacyada. Ayadoo laga jawaabayo arrintaas, lagana falcelinayo dhibaatadii isleed oo maalmihii la soo dhaafay ayaa meesha la isu keenay marka guulaha laga gaaray runtii waa guulo hordhac ah oo in xabadi la joojiyo, in la wada hadlo, in duruufihii meesha yaalay ee la isku haystay laga wada hadlo, waxyaala noocaasa laga hadlay marka aada la isugu dhow yahay. Boqolkiiba boqol xaalku hadda waa degan yahay. Tilaabada ugu horreeya lagu guuleystay waxa weeyaan in xabadan la joojiyo wada hadalna dadkii gobol labadeed la isugu keeno. Prosesskuna insha allah waa socdaa oo waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda in inta dhammaan la dhammaystiro. Marka goobihii lagu dagaalamay waa nabad, ciidamada amniga ayaa jooga, beelihii halka ku dagaalamana waa sor fadhiyaan oo wixii danahooda iyo duruufahooda gaarka ay ka wada hadlayaan. Marka dowladduna kor joogsi ka taayo arrintaas, waxay hubinaysaa in la wada hadlo, rogashana ay ka soo baxdo qodobo qorsheyn kara in meeshaasi nabad waarta ka dhalato. Dagaal beeleedka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa inta badan ku soo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug iyo Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis la dhexdhigay laba beel oo ku dagaalantay waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo heshiiskaasi kadibna uu qarxay dagaalkan lagu mashquulsan yahay xilligan sidii loo damin lahaa, kaas oo maalmihii la soo dhaafay ka socday galbeedka gobolka Mudug. Mucaaradka maamulka Jubaland ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudube uu qasbay xildhibaanada maamulkaasi iyo xildhibaanada maamulka Jubaland oo iyagana arrintaas ka hadlay. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaaray. Maalintii shalay ee xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland ayaa waxa wax ka bedelay ku sameeyeen qaar ka mid ah qodobada dastuurka maamulkaasi, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga hadleen mucaaradka Jubaland oo markaasii dib joog ka ah deegaanada maamulka Jubaland. Siyaasi Cabdi Xaashi Cabdi Salaan oo ka mid ah markaasii dadka sida dhow ula socday deegaanada maamulka Jubaland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa madaxtooyada maamulka Jubaland oo muddooyinkii dambe baarlamaanka ay ku haysay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi si weyn loo qasbay, isla markaana madaxweyne Axmed Madobe uu xildhibaanadaasi ku qasbay inay wax ka bedel ku sameeyaan qaar ka mid ah qodobada dastuurka maamulkaasi. Si marka loo eego dadka siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubaland ama beelaha ku madowga, runtii aad waxay u dhaliilaan hannaanka wax u maamulo madaxweyne Axmed Islaam.
madow ee waxa la yiraahdaa hukumkiisa oo wuxuu qiimeeyay hukum runtii awood ah ee wuxuu waa hukum dictator ay dhahan ma ahayn dhahni siyaasadiisa furfuran tahay misna dadka gobolada jubbooyinka xorriyadooda iyo masiixo siyaasadeed inuu dhisiyo masa inuu kala tashto aan marnaan ogoleyn mar walba diinta ka horumariyo danta guud ee jubbaland taal uga dhaliilaya axmedowe laakiin baarlamaanka naftirkiisa waxa shaqo galiya runtii xorriyadiisa ee runtii uu hadli karo masiixo jubbaland sa ogsoonaa golaha wasiirada jubbaland ka tirsan aan gudisho loo soo tarxiilay odayaal dhaqameedii saas oo kale ee dowladda jubbaland dad ka soo kara idoon runtii ee loo soo tarxiilay magaalada muqdisho taasoo badan badan gelinaysay xildhibaanada iyo wasiiradu ayaga naftirkooda marka baarlamaanku xorriyadooda shaqada la geliya laakiin dhanka kale marka la fiiriyo axmedowe waa shaqsiga keli ah aan runtii inta dowladii waddanka soo maray la jaanqaaday marka axmedowe kulley waxay soo diinayaa jubbaland meesha uu wado iyadoo dadka isoo diinaya inta sanad axmedowe hadda xukunka uu joogay iyo soo diinaya horumarku soo kordhiyay jubbaland dowlad badan oo jubbaland ka tirsan nidaamkii dowladda jubbaland aan la gaarsiinin dhanka kale xiliban axmed jiro oo kamid ah mudanyasha baarlamaanka maamulka jubbaland oo isna la hadlay radio kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay san jirin wax qasab oo xilibanada baarlamaanka maamulkaasi oo kaga yimid dhanka madaxtooyada laakiin xilibanada iyaga ay go'aansadeen inay wax ka beddel ku sameeyaan qodobada qaar ee dastuurka jubbaland inaan ku yiraahdo baarlamaanka isaga choice u leh qodobka inuu furo inuu maareeyo safurin wax sabab ah ama xaqabad ama culays ama dana gaar ah lagala majiraad laakiin waa howl maameedka iyo shaqada baarlamaanka u taalo hadba wixii howl u yaalo asagu isla garta asoo iyo sameeynaa walaal taas oo u fasaxaysa qodobo badan oo dastuuri iyo xeerarka u fasaxaysa way taas waxa ma horaan kaaga sheegay oo dadka Soomaaliyeed iyo hadal tiradooda iyo hadal bandooda weeyo marka waxa ay dadku wax dan ugu jirbay isaga daalan marka walaal taas oo kama jawaab karo hadal aan warte taas waxaan ku yiri waa shaqadanada waa howl maameedkana ku yiri anaga xaq u leh inaan furno inaan furin anaga gacanta ku hayno wax kale ma raacno taas marka anagaana khiyaar u ah anagaana gacanta ku hayno hadda waa kaas qodobba aan tusur ku jira kusoo korriino hadda adeega waxbarashada iyo adeega caafimaadka iyo howlaha oo dhan hore uma jirin marka taa ma laga hadlo walaalow axmed doorasho ku imaanaya doorasho shir ku yimid qori iyo xogna kuma imaanin qodobkan hadii hadda la furina doorasho galaya hadii lagu guuleysana waa wel hadduu ku guuleysana waa wel marka taa intaas ay bisigaagtay walaal waa election walaal taas marka axmed kursiga anaga asaga umaana furin codkaasi wuxuu u dambeeyay warka wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen dhageystayaal markaan hadii aan weeknaa akhbaaraadka caalamka xubno ka dirsan Kongareeska ee matalaya xisbiga dimuqraadiga ah ee Mareykanka ayaa isku diyaarinaya inay ku qanciyaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu ka baxo tartanka doorashada sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters sida laga soo xigtay wakaaladda 25 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada xisbiga dimuqraadiga ayaa isku diyaarinaya inay ku baaqaan Biden inuu tartanka gabi ahaanba isaga baxo. Ugu dambeyntii hadii aanu eegno dhageystayaal website-ka rasmiga ah ee Kremlin-ka ayaa arbacadii sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu gaaray magaalada lagu magacaabo Astana ee dalka Qajaqistan halkaas uu ka qayb gali doono shir madaxeedka ururka iskaashiga ee Shanghai. Maanta ayaa la sheegay in shirar laba geesooda ay u bilaaban doonaan oo shirkaasina uu ka qayb gali doono Vladimir Putin. Gudaan dhigaysiyaal warkii aad kala socoteeriyay kulmiyana saakay waa naga inta